waddanka Finland gaar ahaan magaalada caasimadda Helsinki ayaa duqa magaaladaasi dhawaan waxa si weyn u duray dadka Soomaalida ah ee Finishka ee ku dhaqan waddankaasi waxa uu sheegay waa sida hadalka uu dhigay in ayagu yihiin kuwa faafiya xanuunka coronavirus arrintaasi ayay si weyn uga boodeen dadka Soomaalida ah ee reer Finland waxa kale oo arrintaasi maalmihii aynu ka soo gudubnay si weyn u hadalhayay warbaahinta waddanka Finland haddaba arrintaasi ayaa maanta waxaanu ka wareysanay rooda xasar oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Turku ee waddanka Finland waxay warantay wariyahayaga Maxamed Maax xaaladda guud ee Finland xaqiiqdii xanuunkan ama caabuqan coronavirus aad iyo aad ayay uga tabaabushaysatay waxyaabo badanna way sameysay oo ay ka mid yihiin in iskuulladii madkaba degdeg loo xidho oo guryaha lagu dhigto shaqooyinkii guryaha lagu qabto isku socodkii la yareeyo baadadkii hudheeladii meelihii dadku kulmayeen la xidho iyo waxyaabihii 10 qof intii ka badan ama meelihii lagu kulmayeena la joojiyey xanuunku maanta wuxuu marayaa Finland 3868 xagga ay dhimashaduna ka marayso 98 qof baqdin weyna waa laga qabaa xaqiiqdii inuu waliba bishan magashanaad ee afraad dhammaadkeedii ilaa shanaad uu xoogaa uu sii bato oo maalmood ka dambeysa uu sii badanaya laakiinse waxaan rajaynaynaa inuu aanu ku wada fidin dadka waa taa xildhibaan hadalka ka soo yeedhay meyarka magaalada Helsinki sidee uga dareen celiseen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed haddii aad tihiin dalka Finland arrintan maayarka ka soo yeedhay runtii ninkan maayarkii waa nin aad aqoon badan u leh may habooneyn inuu intuu la soo istaago uu waxyaabahaasoo kale kaga hadlo uu ku cambaadayo Soomaalida xaqiiqdiina Soomaalida haddaynu nahay wax badan ayay naga khaldan taasina waxay keenaysaa inay ummadii inagu soo jeedsato arrintaa oo 14-ka bishii afraad uu kaga hadlay runtii mas-uuliyiin cid waliba way mas-uuliyiinta Soomaalida iyo qof kasta way damaqday qof waliba uu ka ficil celiyey laakiinse waxaan aad aan ugu mahadnaqayaa dhalinyaro iyadoo isxilqaantay oo kacdoon u dulqaadan weyday dhibaatadan oo sameeyey qoraal ay kaga soo horjeedaan ama ay kaga hadlayaan dareenkooda ay ku falcelinayaan dareenkooda arrintan maayarka ka soo yeedhay taas oo dad badan saxeexeen loona gudbiyey falcelintaasi ama ka xumaanshaha ay umadu ay dadku ka xumaadeen loo celiyey maayarkii weli maayarku kama soo jawaabin arrintaasi sida ayaan maanta ayay soo sheegeen dhalinyartu laakiinse waa mid saameyn weyn ku yeelanaysa ummadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Finland taasina waxay u sii dhib yaraynaysaa in xisbigan cunsuriyiinta oo waddanka awooddooda ku soo badanayso sanadka soo socda ee 2022-kana doorashadii golaha deegaanku dhacayo taasoo mid waa qof waliba uu daydayanayo booskii uu ama waxyaabuhu ku in doorashada ku galayay taas ayaan filayaa in ay lafteeda dhibaato weyn ku keeni doonto oo ay u sii fudaydinayso siday cunsuriyiintu uga faa'iideysanayeen arrintaas laakiinse waxaan leeyahay qof kasta oo mas-uul ah oo Soomaaliya meeshii doona ha jooga ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo qolooyinka ururada u shaqeeya in arrintaasi si looga soo wada jeesto oo dadkana loo wacyigeliyo oo innaga waxa inaga khaldana dib isugu noqono wixii mas-uuliyiintu inagula dhaqmayaan ee khaladka ana dib arrintaasna loo eego way jiraan ururo kale oo sida xuquuqda u dooda inay arrintaasi u arkeen khalad iyo dad badan oo laftooda Finishka inay u arkeen oo ama ha noqdaan kuwa ku jira siyaasadaha ama kuwa kale ha noqdaan inta ajaanibka danaysa inay adigu xumaadeen arrintaasi inkastoo badan ay u arkayaan inuu ninkani ku saxsanaa oo arrintan uu sidii ka hortag si aanay dadka Soomaalida ah ama ajaanibka aanay saameyn weyn ugu yeelan xanuunkan coronavirus waddanka Sweden oo aad deriska tihiin oo kale
waxa jira in Soomaalida aad loogu eedeeyo in ay ka dhagaadeeyaan talooyinka la soo jeedinayo ee la aaminsan yahay in laga hortagi karo coronavirus oo ay ka mid yihiin in aan la isku iman taasina ay sababto in cudurku ku faafo adnagu og in Soomaali tiro badan ay ku dhimatay dalkaasi Sweden marka noqon karta sabab ku kalifaysa mayorka iyo masuuliyiinta kale inay saw hadlaan ee dalka Finland I think that Sweden has a main win ayay ku yeelanaysa taasina waxa keenaya Finland inta badan waxay ka een arimaha ajaanibka waxay ka shiidan qaadata sida wadankan aanu daliska nahay ee Sweden oo kale een taasina waxay keentay inay marka ay samay inay dadkii keenan inay walwal ee finishka ha ay fiiragada u yeeshaan saafilayo dadkii oo taasina keentay in dadkii ay keentay in loss fiirsado ama baalitaan lagu sameeyo tan kale ee keenaysa inay Soomaalidu xanuunka ay ku badan yihiin waxa keenaya dadkeenu waa dadka ka shaqeeya meelaha ay dadku bulshada ay ku kulmaan ay ka mid yihiin sida basaskii wadayaan caafimaadkii tagaasidii wadayaan nadaafadii kuwaasna dadkii way u nuglaanayaan talabada kale keenaysana waxa weeyaan qoysaska Soomaalidu waxay ku nool yihiin maadaama qoysas waaweyn yihiin waxay ku nool yihiin gudiyo yar yar taasina waxay keenaysaa inay marka hadii uu hal qof ku dhaco xanuunkii ay dadkiina ku wada dhici karaan ee waa taa xil dhiban magaalada Turku oo aad ka tirsan tahay golaha fulinta ee ma ka jiraan marka arrimo noocaas ah hadalladan se uu yiri mayorku ma saameeyaan ha arintan anaga magaalada aan deganahay ee Turku way nagu sameynaysaa saameyn oo imiga shalay ugu dambeysay inaan bay sheegayay isagoo dukaanka ku jira ay eegeen ay ka dulkeen si uu macnaha xanuunkii u qabo dadka finishku waa dad wax akhriya siiba waqtigan xaadirkan ku jirnaana waa wax waa waqtiga dadku foojignaanta badan lahaayeen ama wax akhriskii ama telefishinka wuxuu laga oranayo ay dhegta u taagan taasina ay meel dheer gaariyo hadalka telefishinka ama idaacadda laga sheego taasina waxay noqonaysaa inay ay dadkii fiiragada u yeeshaan waana atun aad looga xumaada xaqiiqda waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maaha Finland oo kaliya meel kasta ay joogaan markay madxaladahan oo kale yimaadaan kow inay ilaaliyaan sharciga wadanka laba inay ka taxadiraan oo dhibaatada imiga sida xanuun caabuqan coronavirus oo kale inay culayskiisa iyo dhibaatadiisa dareemaan oo wixii lagula talinayo hay-adda u madax saaran ee caafimaadka ay ka qaataan talaba dhageystaan talaba talabadan kula talinayna waxa weeyaan wax badan ayaa naga khaldanay ma aha wadanka Finland oo kaliya wadanka Soomaali wax ka sheegay Sweden baa ka sheegay Ingiriiska baa ka sheegay Norway baa ka sheegtay wadan waliba meesha Soomaali ku nooshahay baa tus waxay ka faquuqan yihiin waxaan odhan lahaa dhibaatadan aynu imiga sameynayna ama madaxdayga Soomaalida sameynayna waxay saameyn weyn ku sameynaysaa ubadkeena say wallahi omiran ayay hadhowto dhibaato ku sameynaysaa waa inaynu taa ka foojignaana oo waxa laali wixii ubadkeena dhibaato gaarsiinaya ama culaysku keenaya inaynu ka taxadidno oo ilaahay u noqono iskuna duubnaano taas ayaan ku waaninaya waxa kalaan lafteeda ku waaninaya ummadda af Soomaaliya ku hadasha ee meel kasta joogta in ay ka taxadiraan waliba wadankeeni Soomaaliya Somaliland Djibouti Puntland meel kasta meel kasta oo ummad luqadda Soomaaliga ku hadasha ay joogaan inay xanuunka iyo bishada badan soo soconaysa ka taxadiraan dhibkiisa ilaahayna waxaan ka badayno si degdeg ah inagu dhaafiyo xildhibaan Roodo Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Turku ee waddanka Finland oo u warramaysay wariyahayaga Maxamed Maax.